Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dawadi al kusur dawada dawa TV. Fadlan hadiyat ku usub tahay channel kan. Subscribe sar. Kambalil kana kudufo. Siad uheshit wararka dawa TV. Waxaan maanta soo booqanay beer kamid ah beeraha ku taala qabalaha Arda-ola. Kadibna aan wareysi la yeelanay milkiilaha beertaasi oo iskiisa isku xilqaamay inuu shaqo abuur sameesto. Waxa faahfaahinta warkaas inoo soo diyaariyay wariyaha Dawa TV Abbas Dheere. Dawa Showan. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daawadayaal, halkaan naga daawanaysan waa tuulada Arda-ola oo u jirta qiyaastii degmada Mooyaale 22 km. Halkaas oo aan ku booqanay muwaadin dhashay deegaanka Soomaalida gaar ahaan gobolka Daawa gaar ahaan degmada Mooyaale. Muwaadinkaas oo iskiisa soo xulqaamay oo waxa weeye uu ku fikiray kadibna waxa weeye uu sameeyay qorshe ah in uu dhulkiisa tacbado oo beerto. Sida aad arkaysan waxa gadaashayda ku baxay miraha babayga. Maanta waxaan halkaa u imaanay oo 22 kilometir ah u soo safarnay oo waxa weeye dantaan ka leenahay safarka waxa weeyaan in aan muwaadiniinta kalena aan buraarijino oo waxa weeye aan ku dhiirigelino inay dhulkooda tacbadaan aan wareysi ka qaadano ninka oo muwaadinka ku fikiray oo waxa weeye dhulka baaxadda leh oo weyn aad arkaysaan oo qudaarta noocyadeeda kala duwan ku baxay oo uu ku beeray inta sano oo macnaha waxa weeye shaqadaas uu ku mashquulsan yahay uu hayo iyo waxa uu ka faa'iiday iyo dadkaasiga naftirkiisa wuxuu ku buraarujin lahaa ama waxa weeye uu ku dhiirigelin lahaa ama ku wacyigelin lahaa inay dhulka tacbadaan iyo in kale. Marka maanta waxaan u soo qasidnay in aan wareysano shaqsigaas oo ku dhiiraday in dhulkiisa uu tacbado oo uu ka shaqaysto dhulkiisa hooyo oo aamino dhulkiisa tacbado. Muwaadinkaas oo la yiraahdo magaciisa Dhaayo Maxamed oo maanta aan soo booqanay ayaan wareysi ka qaadi doonaa haddii ilaahidmo nala socda oo daawasho wacan. Daawadayaal, sidaan horey idinkugu sheegnay waxaan beertiisa ku soo booqanay muwaadinka oo ku dhiiriday inuu dhulkiisa tacbado oo muwaadinkaas oo magaciisa la yiraahdo Dhaayo Maxamed oo asiga noogu warrami doono dhulkan inta sano uu tacbanayay iyo waxa uu ka faa'iiday iyo waxa weeye iyo ummadda mujtamaca ku nool deegaanka waxa uu ku dhiirigelin lahaa. Asalaamu calaykum Dhaayo. Wa calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhow Daawa TV. إن شاء الله تعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحان سلام يا داوية داويال تي في داوزون. هاد وحان جوغنا تولا دار داولا. إن شقا أبور بان سميستي إسكيغا. شقا أبور بان سميستي وحان بيري نيانيا دا. إن بلبلغا. إن موسكا. عمبادا. إن بابايغا. een looska waxaan oo dhanayaan abuurey een insha Allahu ta'ala hadii ilaahay iyo garab galo sidaan si kasii duwan ayaan adana u tacbi doonaa dhulkayga hooyo. Inta aan beerta dhex joognay ayaan su'aalo kala duwan weydiinay Dhaayo Maxamed oo ahaa milkiilaha beerta. Su'aasha ugu horreysa ee aan weydiinay waxaa ka mid ahaa beertan muddo intee la'eg ayaad taxbanaysaa ee aad dhex joogtaa? وحانا هذا الذي سكمت كاها سيدن. بسم الله الرحمن الرحيم. بيرتاني وحان تعبنا يا تبنسن وانكسو قدبني سيدو كلي وحان ويدني سيدو أركتانو لشادي بريغي هوري انت آذن لحان جرين يو انت آذ بيرتا لحاتي كدب farqiga u dhaxeeya waxa weeye nicmadii Ilaahay oo markii hore aan abuurtay wax soo saarkeedii aad buu fiican yahay. Maxaad leedahay dadkii waddankooda ka tagay ee qurbaha aaday iyo kuwa waddankooda dhex jooga oo aan dhulkiisa hooyo ka faa'iideysanin? Aan u sheegayaa dadkii qurbaha jooga inay dalkooda u soo noqdaan dalkooda hooyo oo ay beertaan dhulkooda oo ay beertaan wax kasta macnaha inay beertaan dhulkooda hooyo. Daawadayaal, sidaad arkaysaan Dhaayo waxa weeye wuxuu ku dhiiriday in uu tacbado dhulkiisa oo waxa weeye uu intuu fikiray kadib dhulkiina sidaan arkayno waa ku barwaaqaystay waa ku dhergay sidaan arkayno. Sidaad arkaysaan babay baa meeshan ku yaala. Waxaa kaloo ku yaala bahasha shankarad la yiraahdo macnaha waxa weeye qasabkii baa ku yaala. Nyaanyadii baad arkaysaan, bisbaaskii waa kan. Waxaan kaloo idin tusi doonaa waxyaabo kale looskii baa yaala oo xagga macnaha beertu waa beer aad iyo aad u ballaaran. Marka nala socda daawasho wacan.
daawada yal sidaad arkaysaan dadaalkan oo dhan waxa bixiyay mawaadinkan ee garab taagan oo maanta beertiisa noogu martaqay waxaan aad idin muuqda waa loos way daayo hadaan ku waraysto looska qaabkee baad u beertaan idinka looska qaabka loo beero dibiga lagu beeraa marka hore dibigii baa lagu qodaa markii booyga uu dilaaciyo ayaa lagu riridaa saas baa lagu beeraa marka intee casha ayaa la sugi karaa saddex bilood iyo bar baa la sugayaa inuu bislaado maasha allah marka waxyaabaha aad beertana looskii baa ka mid ah sida noo muuqatana galleydii baa halkaa bislaatay oo hadda in la guro loo baahan yahay waxyaabaha kale aad beerto maxaa ka mid ah looska kadib waxaa ka mid ah digir digirtii iyadana waa sidaan arkeyno aan arki doonana waa ay go'day marka digirta waa la gooyey waxaad arkaysaa oo keliya geeleyda loo baabayga cambaha muuska malabka xataa wuxuu saaran yahay geedka malab shinida xataa waan beernay maasha allah marka waxa weeye waxaan ku weydiinayaa beertaada imisa hektar wey beertaydi waxa weeye waa 8 hektar 8 hektar wey 8 oo dhan waa taabtaa waan taabaa maasha allah marka waxaad kaloo inshaa waxaan kaloo soo arkaynaa daawadayaal waxaa kaloo jira inuu qaran waad abuurtaan soo ma waan abuurnaa qarihi xabaabkeen halkaas uu ku yaalaa waan idin tusi doonaa haddii ilaah idmo halkan waxay u dhowdahay sidaad arkaysaan daawadayaal buurtan waxaa la yidhaahdaa sidaad arki doontaan muuqaalka buurtan waa buurtii cigaal baa la yidhaahdaa waxaa ku dhashay halgamaagii weynaa haleeygii weynaa oo haleeygii umadeed jeneraal xasan goor uu halkii uu ku dhashay wey sidaad arkaysaan daawadayaal shaqaalaha beerta ka shaqaynaya qaar way baxeen saddexdan qof baa hadda haray oo inta ugu dambeysay galleyda oo fiiqay aad arkaysaan galleyda qaarna tubkii baa tuuran oo meel baa lasugu geeyey ugu dambeyntii dhaayow maxamed ayaa maamulka degmada mooyaale iyo xafiiska beeraha ka codsaday inay garab siiyaan una baahan yahay qalabyada casriga ee beeraha waxaan xafiiska beeraha iyo maamulka sharafta leh aan ka codsanayaa inay igu garab galaan waxyaabahaan u baahnahay taraktada ee lagu qodo beeraha iyo waxaan ku beerto jaambada iyo wax kasta oo macnaha beer lagu beero ayaan ka codsanayaa xafiiska beeraha ee degmada mooyaale daawadayaal sidaad arkaysaan beeraleyda waxay u baahan yihiin dhiirigelin aad iyo aad u ballaaran bay u baahan yihiin siduu dhaayow sheegay maamulka uu ka codsaday waxay u baahan yihiin garab macnaha garabsiin aad u ballaaran iyo dhiirigelin iyo muwaadiniinta kalena in lagu booriyo ama lagu guwaabiyo in ay macnaha dhulka ay tacbadaan ay dhulkoodii aaminaan oo ay wax ka soo saartaan wax soo saarkiina ay badiyaan ummadaha waxay ku hormareen waa wax soo saarkii qof ummadaan wax soo saar lahayn jiritaan ma laha marka sidaas darteed halkan ayaan idinka salaamaynaa dhammaantiin meel walba aad naga daawanaysaan dunida dacaladeeda halkani waa daawa tv arda-ola